dhinaca kale hadda waa ogtihiin madaxweyne Sidi Cabdullaahi Deen baabuurtu wuu fasaxay oo daan ka qaadnay la boosaaso wacdihi waxa ognahay roobku markuu da'ayo waxa ka horeysa saxan saxo okodka waxa ka horeeya saxan saxo annagoo joogna deegaanka Soomaalida DDS waxaan soo gaartay saxan saxadaali waxaan ku kasbanaanay inaan ka qayb galno taanu nahay shacabka Puntland ama iyo Khaatumo iyo hatiga kale wadadii waa noo furan tahay wado waxa u socota dhakhtar baa u socda iska soco intaanu cisbitaal wanaagsan oo garow laga dhigay hagaajinayna wadadaas noo furnaato dhinaca kale hadda waa ogtihiin madaxweyne Sidi Cabdullaahi Deen baabuurtu wuu fasaxay oo daan ka qaadnay la boosaaso dowladda Itoobiya hadda taariikh baa ku leeyahay halgabaa baan ahay Umar Suwantir adeerkiis baana waxa jirta munaasabada xitaa hoggaanka dhaqanka deegaanka Soomaalida kaliya ma hoggaamad dhaqan oo deegaanka ka baxsan baa nolosha ku sugan oo jidheer soo maray iyagana waxa leeyahay soo dhawaada waxaan u yeelayaa beesha majeerteen beeldaaje Ismaaciil Yaasiin la soo dhaweeya horta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladda ugaaska waana salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiin mar waa faraxsanahay marna way iga qalantaaray koombiya ku haystaan oo ku hadlayo codkoodii marka intaa kadib beeldaaje Ismaaciil oo ku hadlaya dhaqanka Puntland dhaqanka SSC Khaatumo artiga maqan kombaha maqan dhammaantiin waxaan ku faraxsanahay inaan gaarsiino hambalyada ugaas intaas oo dhaqan oo aan matalayo codkooda aqbal waxa ka aqbashaa inta ku jecel oo ku garanaysa dal iyo dibadba ay kugu faraxsan yihiin inta kadib Soomaalidu waxa ognahay roobku markuu da'ayo waxa ka horeysa saxan saxo okodka waxa ka horeeya saxan saxo annagoo joogna deegaanka Soomaalida DDS waxaan soo gaartay saxan saxadaali waxaan ku kasbanaanay inaan ka qayb galno waxaan hadda iska leh garaad kulmiye oo na soo gaarsiiyey farxad weyn bay noo tahay anoo matalaya bulshooyinka kala duwan ee ka baxsan deegaanka DDS haddaan saa usoo gaabiyo waxaan soo maray dhulka waxaan rabaa inaan uga faa'iidayso meeshaan waagi hore iyo hadda waagi hore waa ku dhibleen waddada laakiin hadda waa fududahay ma hadda waxaa iska leh madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar haddaanu nahay shacabka Puntland ama iyo Khaatumo iyo hatiga kale wadadii waa noo furan tahay wado waxa u socota dhakhtar baa u socda iska soco man laa yashkuru naas laa yashkuru dowladda deegaanka waa u mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya shacabka dhaqanka ingiriiskuna ugu horeeyana waa u mahadnaqaynaa intaanu cisbitaal wanaagsan oo garow laga dhigay hagaajinayna wadadaas noo furnaato dhinaca kale hadda waa ogtihiin madaxweyne Sidi Cabdullaahi Deen baabuurtu wuu fasaxay oo daan ka qaadnay la boosaaso wacdihi